حرك عقابته أو احتال أقها دعوة داني للراعيين صدنا إسقال فقرد الكوة حرف كيس باب مرنبا حرك عقابته مرنبا ما إيمان كرتو إن علاس لغة دي هذا السنها أيدو أن لهينين شروطه هي مكونات كي خطب كاسي وككوبنا لها وحن روا مرك إن نوجد بفقرد اللغات ee qodobka 121 xeerka habka ciqaabta fakrada labaad waxay tilmaamaysaa in xukunku uu noqonaayo mid baaba ah hadii aan loo haynin asbaab ama wuxuu tilmaamayaa in xukunku uu baaba noqonaayo hadii asbaabta ay iska hor imaanayso waxaan qaadanaynaa anaga marka إن حكم كأوسا لهين وح أسبابه إلو نسبيي وحروا محكمة إن تصه في الدنبيات كأذي سنة هلو إذيي وحوك لأها فالكدعي قريقة نحديسة إسلام مركاسنا إذ لوغة ديجي إنو إبقو جيستي لبقفو labadi qofoodna uu dab qabadsiiyay geerida iyo dhimashada iyo ka gadaal waayay waa isbitaalka laakiin guriga dhexdiisa cid kuma dhiman dhaawacaas labada qofood la yiri waa uu u geystay maxkamada qodob waxaa jiray eeda kamid ahaa oo ahaa 404 faqradiisa koowaad dhaawac fudud oo cimaad la yiri waa la gaarsiiyay ka asaga ah maxkamadu waxay tiri cadeyn lama keenin sababta ay wax u dhaceen lama soo baldhigin waxa isweydiin mudan marka maxaa keenay in laga tago ayadane falka la leeyahay wuxuu u geystay lul maxaa ayada keenay isku dariiqay ahaayeen labaduba cadeyn looma haynin isku meelay ka dhaceen waqtiga ay dhaceen habeenimay ahayd oo waqti dambe ah marka in midna laga tago مدنا لقاتو مشى أيضا أه وحامو قت إن أي جرتي عدالة درم إسلا فقرة دلبات مدن كدومية حكم كمركي آد أقرسان I will إن آد أقرسان بوجي سيدد يتوبانات بوجا سيدد يتوبانات حكم كا waxaa ilaah mahadiis ah in bogaas asaga ah uu ku qoran yahay waraysiga eedaysanayaasha oo si waafaqsan qiimeynta maragga qiimeynta maragga macnaha xukunka boga 18aad maxkamadda gobolka waxay qiimeysay markhaatigii maxkamadda la horkeenay waxa uu cadaan weysay maragga asaga ah inuu ka markhaati furo waxa ka dhacay guriga dhexdiisa waxa ka dhacay qolka gubtay gudihiisa maxkamaddu marka waxay u aragtay in marag furkooda uu ku kooban yahay oo kaliya wixii ka baxsanay guriga ganjeelkiisa dhacdada ka hor ama dhacdada kadib mar haddii marka la nasaqay maragii oo xukunka lagu nasaqay مدة كلية أو صهر توحي أهد إن لهلا أو لغوكابا قران أيان درسة لما رادينين وأنا لقي جيست سابتو حواي إسلا قرصوري هي صوصار إسلا قرصوري هي هرغين تلوغي إذا سنها إي كقري هرغين تا وفجيين قضب كالليحدن إي سديدات حركة حبك عقابتا ayaa gudoonka maxkamadda shir garsoore ka ahaa ee gudoominayay marka wixii horgeynta loogu keenay ee uu eedaysanaha ka qoray wax ka gedisan oo xukunka tilmaamaha lagu soo saaray marka ma aheen garsoore ka baxsan horgeynta xataa waa nafsil garsoore horgeyntii loogu geeyay asigii soo fadhiistay go'aankii uu soo saarayne ay khilaafsan tahay qoraalkaas asaga qoraalka laga qoray eedaysanaha galkayna ku jirtaa
حرفك با وحو تلمامي حرفك با اي قضبك بقول لباتن يكو فقرد اللبات حرفك اي با وحو تلمامي هدي حكمك هدي حكمك ان لغو سلينين اما هدي اي سببوه اما سوري هدي اي مقنتهي اما اني دمستيرنين تيررك اساسي اه اي حكمك لغو ديس تيررك اساسي اه اي حكمك لغو ديس هدي مقنتهي اما بان ما حد هذا إيه لا استعمالي اوكي منذ نقدو مي غرسو ريال marka ugu horeeyse tiirka la rabo hukanka in lagu dhiso waxa way qofka eedeysanaha ah ee lagu soo eedeynayo inuu fal dambiyeedkaas asaga ah uu galay waa in ay jirtaa in ay ka timid rabitaan fal hadii marka rabitaan fal ay san jirin kana imaanin eedeysanaha waxa meel looga dhacay oo hukanka oo ka hor imaanaya qodobka 32aad ee xeerka ciqaabta muxuu leeyahay marka qodobka 32aad ee xeerka ciqaabta si caadi ah u bayaaninaya mudan gudoomiye wuxuu leeyahay qofna looma ciqaabi karo fal ama fal aan bimaana fal inuu fal qalad ah sameeyo ama uu ka istaago qofna looma ciqaabi karo oo sharciga dambi uu aqoonsan yahay hadii uusan ku sameyn ogaasho iyo rabitaan maxaan meeshaas ula jeedaa ogaasho iyo rabitaan fal dambiyeedkani kuma dhicin sababtu waa maxay fal dambiyeedkani eedeysanaha dhaar kadib wuxuu cadeeyey in uu gubaayey qalab ama furniture marka rabitaan qof in lagu waxyeeleeyo bataatanba meesha ayada ah ma joogin sababtu waa maxay xilliga uu samaynayo ama uu gubayo alaabta ee uu horena u sheegay ee uu yiri alaabtaydan gubana alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah kamana suurtoodo maxaan saa u leeyahay waxaan saa u leeyahay xilliga asaga ah qolka ciday kuma jirin wuxuu maxkamadda horteeda ka cadeeyey ee uu sheegay inuu u tegay ee uu ku yiri waa soo gubay qolkaasi kanna inaan gubtaan rabaa ee iiga bax action kuma samaynin haddii marka qolka asaga ah ee uu soo gubay oo loo dhigay inuu ka soo waayo ama ayan ku jirin inta muxuu ugu gubi waayo maxayse u guban weyse muxuuna u guban waayo qolkan maxkamadda marka ay soo qaadanaysay asbaabteeda oo ay ku sheegtay in qolka la gubay ay ahayd in laga hormariyo qolka jiifka iyo sariirta sida asbaabta xukunka ay tilmaamayaan xaggay ku qoran tahay kala horumarinta qolalka ujeedkiisa wuxuu ahaa eedeysanaha inuu waxyeeleeyo qalab asaga uu guriga dhigtay markaan ka gudbo marka waxaan rabaa inaan galo xukunku waxaan tilmaamay inuu ka kooban yahay laba dariiq ama laba dariiq uu ku soo baxay hadalla la weydiiye eedeysanaha ay maxkamaddu si kale u qaadatay iyo aragti garsoore marka waxaan rabaa aragtida garsoore inaan maxkamadda la wadaago la iina calaamadeeyo aragtiyadaha waxaan ka soo qaatay asbaabta mid midaan u sheegi doonaa laakiin waxaa waaye asbaabta 6aad, 7aad, 8aad, 9aad, 11aad iyo 13aad asbaabahaas waa asbaabo maxkamadda ay u aragtay in ay ku dhistay xukunkeedii iyadoo inta fadhiso marna ayan agaarin goobtii goobtiina aan looga soo warinin waxa ka dhacay guriga gudihiisa
أسبابت أقوله رئيس المحكمة دو سوق هذا تي وحواية إن قلك جبتي ويلي تلفن وحنروا أمرك هرا إن المحكمة دا وموجيو تلفن كلا كأنه حلي بي محكمة دو قبل كأنك جرني قرال كأنه نواكو سو بلدكني ما أهان تلفن اللوغو تلقالي إن محكمة دا لخور كأنه حلي بقول سجال يطبعن حركة حبك إقامة البجوع. سبت وامحي بقول أفر يطبعن وإكسور أماتي عديمه يوحي يسوع بدين لهاين. قانونكم أوفسحة ها. قرمه أوفسحة. قانونكم حو أوفسحة. حلقة أي عتصدان أو أي محكمة كعتصدان إن أي كان سنكران عديم الديرة. محكمة إنه أقولاته أيه فرصة داس أي سين سعر إلى لنتا. بقول تدوب يطبعن حركة حبك إقامة لم يستعمل. بروسيجر كامل. قاب كان رواه مركه هوري إنن شيء قدرنا إنن الاستعمال كرنا رواه إنن سوق الفيل تنا بعد مدن قدومي وحواي محكمة دا وما أيان أرك أنت سجال يتوبن بقول سجال يتوبن أن لجاري وما أيان أرك إن لو بهني هاي عديمة ديرة كمان برا رجين حفيز كحير إلى أنت إن أولي ما دا عديمة ديرة سدا سدرت هاد مركه بتاتن بلا ما استعمال بقول سديت يتوبن حركة حبك عقاب oo u fasaxay maxkamadda naftirkeeda in ay weydiiso cadeymad inuu la yimaado dheeri ah mid xigta waxa waa mudan gudoomiye barist kuma qorna guriga wax laga keenay ama wax laga soo qaaday labo su'aalihi baaraha aan weydiiyay aniga waxa kamid ahaa goobta markii aad tagtay wax murug muujina ee aad ka soo qaaday ma jiray maya oo maxkamadda horteeda kaga jawaabay ويركور جريسن ده. سلوك كان من قال. حاشدة أدا. قال الرب إني حديث. موضوع الدعوة ده. كم قرنا تلفن جبتي أو مرق موجنا أما مرقاتها. إلو أديك سنكر الدعوة ده. كم تشير. تحسين أيضا وحواي بروسيجر كأه. من لوجا دعي. قاب كم حكمة لوجا استعمال مرق وحين قطي. قاب كيل الرب إن لوم مر بروسيجر كأه. ayaan darase waxa lagu soo saaray xukun waxaan rabaa marka ayaga naftirkooda inaan u gaaro marka facts ahaan ma loo isticmaali karaa daacwada ciqaabta ah ma loogu isticmaali karaa dhacdada wax ka turjumaayo ee dhalinayo faldambiyeed natiijadiisu ay tahay dil toogasho ah ma jirin muran la isku haystay oo lul inay guriga ku jirtay iyo inay ka maqneed dood ah ma taagnin inay guriga joogtay way cadday inuu qolkaasi dab ka dhacay way cadahay marka hadii la soo qaado waxa kaliya ay muujin lahaayeen inuu dab dhacay laakiin cadeen uma aha in la galay faldambiyeed dil ah cadeen uma aha oo natiijadiisana ay noqonayso qofkan telefoonadii meesha laga soo helay sidaas darteed faldambiyeedkii uu galay sidaas darteed waa in loogu xukumaa dil toogasho cadeen uma noqonayso laakiin maxay cadeen u tahay waxay cadeen u tahay inuu dab dhacay dab inuu dhacayne mudan gudoomiye garsoorayaal doodi kama taagno waa faqrada lixaad faqrada toddobaad maxkamaddu waxay u isticmaashay in qofka iyo telefoonada ayan kala hari karin sidaas darteed lul ay ku sugnayd qolka dabka ka dhacay maxkamaddu marka ma sifeynin mana sheegin asbaabta lul iyo taleefanka isku xiri karto maxkamaddu ma sheegin sababta inay sheegtay sababaha imaan kara waxaa ka mid ah mudan gudoomiye haddii qofka uu ku shaqeeyo onkor taleefan hadduu ku shaqeeyo taleefanka iyo asaga waa isku xiran yihiin shaqadiisa ku xiran haddii caafimaadkiisa uu liito oo telefoonka ka rabay inuu u isticmaalo life support macnaha in caafimaadkiisa uu ku taxadaray ee uu dhaqtar markastaaba la leeyahay contact ama dhaqtar inuu la xiriiro ay tahay qofka iyo telefoonkiisa way isku xirnaan karaan waa waxyaabaha keeni karo laakiin maxkamaddu ma sababaynin in lul qofka iyo telefoonkiisa uusan kala fogaan karin markuu gurigiisa dhex joogo sababti lama sheegin waxaa la rabaa marka intaasi loo adeegsaday ahayd qofka markuu bannaanka u baxo
telefoonkiisa iyo asaga kala ma maarmaan laakiin gurigiisa markii uu yimaado meel alle iyo meesha uu soo gaaro dhigana marka muujinna uma aha in fal dil ah uu dhacay ama marag muujin uma aha in qof shidaal lagu shubay dab la qabadsiiyay marag muujin uma aha sidoo kale waxay maxkamaddu soo xustay faqrada 8-aad sawirka marxuumadda allah u naxariistay sawirka marxuumadda maxkamadda qiyaasku ma soo saari karto ma garanay aniga meel ay u cuskatay meelna uma cuskanin in sawirkii ay arkeen ay ku soo saareen in dab korkeedoo dhanna loo geystay dabkaasina uu yahay dab uu kas u keensaday Siid Cali dhibaatadii ama dilkiina ay keen uu keenay dabkaas ayaga marka meeshaas maxaan ula jeedaa si fiicanaan rabaa inaan u bayaaniyo ma jirin qabiir loo adeegsaday inuu ka hadlo ama uu sheego khasaaraha dabka inta uu la eg yahay walow ay weliba sii joogtay ay frintijeer ku jirtay xilliga asaga ah lana heli karay in baaritaan dhab a lagu sameeyo mar haddii aanan khabiir la qaadanin asbaabtina la sugin maxkamaddu inay ayada aragtideeda u soo qaadato sawirka markaan aragnay dab xoogana ku dhacay sidaas darteed waxaa loo geystay fal dembiyeed oo kas ah ula kac ah waa la gubay taasina waxay keentay dil toogasho looma isticmaali waxaan rabaa waa soo dhowaaday hadalka ah qodobka 9-aad ee isla xukunkan rabaa inaan ka hadlo maxkamaddu waxay tilmaamtay eedaysanaha inuu u geystay fal dembiyeedka xanaaq waxaa la rabaa marka fal dembiyeedka xanaaqa uu u geysanayo ereyada la dhahay markaas waaye marka uu ka jawaabi karo xanaaq ma keeni karaa marka mana ka timaan kartaa ee fal dembiya qof in la baxo shidaal la soo qaato lagu shubo la gubo ma keeni kartaa nin baan guursana waa la isdhaa marar badanaa la isdhaa qoysaska iyo reerahana waa ka dhacan qaarkood cali wuxuu ka jawaabi karay ereygaas asaga ah 24 jir dhallinyaro ah fudud gacan uu qaadi karay wax kaloo guriga ka samayn karay si kaloo u dhaqmi karay aabbaheeda uu wici karay dad ehel uu aadi karay intaasi marka xanaaqa meeshaas inuu la galay ahayd laakiin markii uu yidhi waxaan gubaa alaabtayda kow waxay ahayd marxuumadda inay ka celiso falcelin oo ah in ay laamaha amniga la xiriirto ilan waxbamaba dhicin labo in ay ehelkeeda ama waalidkeed u sheegto saddex inay albaabka ka xirato markuu baxay oo bannaanka aaday ganjaalka inayba ka xirataba ma dhicin sidoo kale falcelin kale oo dambaan rabaa inaan middaan daba dhigo mudan guddoomiye oo ah markii uu dabka dhacay waxaa laga maarmay ambalans waa laga maarmay waxay ku tusaysaa ka maarashada in ambalans laga maarmo inuusan jirin cillad khatar ah dhaawac halis ah ee soo gaaray lul inuusan jirin ambalans waa laga maarmay waxaa kaloo laga maarmay in waalidka la qabadsiiyo oo lala hadlo waa laga maarmay waxaa kaloo laga maarmay isla markaasi in hay-adaha amniga la waco oo laga helo taar xilligaas baxay faldembiyeedka markuu dhacay waa laga maarmay marka mar haddii laga maarmay waxay ku tusaysaa inayan jirin xanaaq keeni karay falcelin sababayna inuu dab ama uu keeno geeri dhaawac ama geeri faqradda 10-aad waa tii haddaa aan sheegay oo ahaa in xeer ilaalinta ay ku guuldaraysatay inay keento cadeymihii dhaawaca isla markaasna
sidoo kalena ay ku guuldaraysatay inay keento cadeymo faldembiyeed eedaysanaha maxkamadda ugu horjoogo oo tilmaamaya innaba hala ekaatee inuu dhaawac dab ah luul uu u geystay. Mudane guddoomiye, faqradda 11-aad waxaa ku cad xukunka ee lagu soo saaray in faldembiyeedkaasi loo sameeyey si kas ah. Waxaa la rabaa marka la leeyahay in faldembiyeedka loo sameeyey si kas ah, waxaa la rabaa in la helo meel laga soo xigtay. Sababtu waa maxay? Dacwadda ciqaabta ah ma daalacanayso, mana la xugminayo quluubta waxa ku jiro la xugmin maayo, ee waxaa la xugminaa cadeymaha la soo baldhigay ee brosijarka ama dacwooyinka inta lagu jiray la horkeenay, wixii ka soo baxay ee lagu dhisi karo xukun ayaa la qaadanaa, ee ma aha ujeedka in la dhaho falkaas asaga ah waxaa loo sameeyey si kas ah. Maxkamaddu waxa waaye asbaabtii sida kaska ah loogu sameeyey inay daba dhigtay ahayd oo ah waxaa la sheegay, hebelaa sheegay, kaamiradaanaa duubtay, adigiyaa ku hadlay oo sheegato qiraal ah, intuba ma dhicin. Midda ugu dambeysa oo 13-aad, midda 13-aad ee asbaabta xukunka lagu dhisay oo ka timid fikirka garsoorka ayaduna waxay tahay in doodaasi ah in uu guri gubo mid aan macquul ahayn. Maxkamadda looguma imaanin in macquul iyo macquul la'aan ah la weydiisto, laakiin waxaa loogu yimid in brosijarka iyo qaanuunka xeerka la dabaqiyo. Cidda dhaheyso doodaasi inayan macquul ahayn waa xafiiska xeer ilaalinta uu nagala dhexeeyo legdanta ama challenge-ga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa baaraha inuu mararka qaarkiis uu tilmaamo oo dhaho warka aan ka qoraayo eedaysanaha ma ahayn mid macquul ah, laakiin maxkamadda inay ka dhageysatay ahayd. Sababtu waxaa waaye maragga kiiskaani la heli karo ee maxkamadda wax u ifin karo oo u soo gudbin karo xaqiiqdana ka hadli karo lana dhageysan karo waxaa waaye eedaysane Sid Cali Macalin Daawuud. Marka haddii asagii oo ahaa qofka keliya oo goobta joogay, maxkamadduna ay u aragtay in doodiisa ay tahay dood aan maangal ahayn ama macquul ahayn, yaa wax laga dhageysanaa? Kiiska saasuu ku baaba'aa. Maxkamadda markii aan ku guda jirnay, waxaan u ifinay ama aan ka codsanay mar haddii la waayay qoraallada xeereed ama qaanuunka Soomaaliya u degsan wax lagu soo saari kara dhacdadan oo cadeymo u ah mar haddii la waayay ee aanan la heli karin. Sababtu waxa waaye culayska xoogga leh waxay ahayd in marag la helo, tan labaadna waxay ahayd in cadeymo la helo. Xataa wuxuu leeyahay qaanuunka, haddow qirta eedaysanaha ee uu dhaho dembigaas anaa galay, waxaa muhiima in lagu kabo cadeymo, in lagu kabo. Marka midda timid waxay noqotay ee aan maxkamadduba aan u sheegnay ama aan ka codsanay gabagabadeena waxay ahayd ee asbaabta nagu qasabtay inaan racfaanka qaadano, xukunka ka qaadano, maxkamaddu waxaan ku niray in shareecada Islaamka la aado waayo. Sababtu waa maxay? Shareecada naga wada dhexeyso, laakiin xeerka waa ku kala gedisnaan karnaa. Shareecada xaggee loo aadaa? Galdacwadeedkan wuxuu ka mid yahay galdacwadeedka maxkamadda gobolka yaallo, racfaanka iyo maxkamadda sare qayb ka mid ah waay. Dacdooyinkaana sidoo kale waa yaallaan. Marka dacwadan ayada ah markii saan oo kale loo arko, waxay munaasib ahayd maxkamadda inay qaadato aragtida ah in shareecada Islaamka la aado oo wixii haddii la waayo loos loo dhaqaaqo, qariin ahaanna loo soo saaro eedaysanahina uu taagan yahay inuusan galin. Waxaa muhiim ah marka uu waajib ah in cidda dhibanaha ah ee sheeganaysa xaqa in loo soo ridiyo dhaar 50 ah, dhaartaasina ay noqoto dhaar ay ku qanceyso. Sababtu waxaa waaye axkaamtoo dhan waxaa ka sarreyso shareecada Islaamka. Haddii ay diidaan marka waxay ahayd in loo celiyo eedaysanaha hadday ogolaadaan dhinacii horey u soo sheegtayna
in la siiyo meg markaan u soo gudubno marka dacwada madaniga iyo dacwooyinka ciqaabta mataana waay waana hadalkayga meesha ugu dambeeya aan rabo asbaabta racfaanka inaan ugu baxo haddii qof dacwad madani ah uu la yimaado sheegasho waxaa muhiim ah inuu bayin gareeyo sheegashadiisa ama xuquuqda uu weydiisanayo tanu tiyay la mid tahay haddii xafiiskii uu ku waayay ee uu keeni waayay si waafaqsan qodobada 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta ah waxaa laasim ah marka cadeymihii laga reebay dembi dhacay dembiga mas-uuliyaddeeda uu leeyahay eedaysanaha waxaa laasim ah marka meesha ayada ah markii la joogo in la laabo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabtaba ee la aado shariicada islaamka taasi waxay ahaan lahayd mid islaax u ah dacwadan iyo buuqeeda iyo dhibaatadeedana xujadeedina meeshaas ay ku furmi lahayd asbaabta racfaanka aan u soo qaadanay waxaa waaye qaanuun ahaan xukunkaanu ma waafaqsana shariicada islaamka sidoo kale ma waafaqsana brosijirkii tan kalena ma laha qodobka lagu dhisay ma aha qodob xeereed oo xeerka ciqaabta muhiim u ah sababtu waxaa waaye shuruudihii qodobka uu lahaa 434 xeerka ciqaabta ma dhammaystirna marka shuruudahaasi ee aanan la helin waxaa waaye kow inuu qofku dembi leeyahay uu dembi keensaday labo waxaa waaye in qofka dhibanaha ah uu sheeganayo dhibkiisii cid sheeganaysa dhibkii hadda male oo dhahaysa anay igu dhacday laakiin waxaa sheeganayo waalidaa sheeganayo qof kalaa sheeganayo saddex wuxuu leeyahay isla qodobkaas isaga ah in ay jirto in la caddeeyo sida qoraxdoo kale loo caddeeyo dembiga isaga ah oo culayskii oogistii xafiiska xeer ilaalinta iyo baaristiisii ay saaran tahay tan afraad waxaa waaye mudane guddoomiye oo muhiim u ah dacwad kasto in qofku ay tahay qof rabitaankiisa ama ay ka go'an tahay inuu falkaas isaga ah uu galo intaasoo shuruudihii laga reebay marka ma dhammaystirmin qodobka isaga ah qodob culays ku ah waaye eedaysanaha ayna tahay in racfaan laga qaato maxkamaddana aan usoo baldhigno inay jiraan dariiqooyin kale oo la raaci karo kaasuna aysan ahayn midkii la rabay in la raaco tan kale marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaan diyaar u nahay haddii aysan jirin cadeymo kale oo dheeri ah ma filaayo inay jiraan in asbaabteenna maxkamaddu ay qaadato go-aanna ay ka gaarto waanu ku kalsoonnahay annaga bacdamaa ay waraysi hore siisay eedaysanaha cid guriga dhexdiisa ama qolka ku jirtayna aynan jirin dacwaddiina weli ay ku socoto wareegii isaga ahaa oo aynan jirin meel cadeymo looga keeni karo ama lagu ifin karo maxkamadda waxaan uga mahadcelinaa dhegaysiga ay u yeelatay soo gudbinteena racfaanka ee aan maanta usoo gudbinay waxaana rajaynaa ama waxaan codsanaa oo si sharaf leh u codsanaa inay maxkamadda naga aqbasho asbaabteenna racfaan qaadashada ee aan ku salaynay qodobadii munaasibku ku ahaa maxkamaddu waa mahadsantahay.